الله أن حريست الشيخ محمد حسن آدم وهو إمام كي مسجد أبو هريرة مقالة كولومبوس قبل كوهاية دل كمريكن كولا لا إلا يمالي نمدي أربعة دي يتدبات كي تغي أي أميت كي سلقه لي غاري كي سدح دي سيودا يكو يالان دور حبادود إسلام أركان اللود دي ليسي بلا نحريسا حبنا كمي دا قويس كي سي يتشالية دا صومالية دا قبل كوهاية أي أشيغين إن إيمان كلاوة يتدبات يفيد ما يحلق جيس كأفريكا مالي نمدي أربعة دي مركاس ويقور دن بيسي يساقو كسوغن مسجد كابو هريرة أو إيمان كاها باريتان سعودية كو دواد سيدي دي أفرتن ساعدود كدب أي داد حقالي وحي شيغين إن ميت كي إيمان كلاقي helay baabuurkiisa dhexdiisa isagoo jirkiisa ku yalaan dhowr xabadood oo rasaasa waxa goobta miidka laga helay oo ahayd iskuiska jaysi iyo wadada 17aad ee dhanka waqooyi ee magaalada Columbus ila wareediyada ayaa sheegay in Sheikh Maxamed Xasan in la rumaysan yahay inay dileen koox burcada kadib markii ay afduubeen inkastoo booliisku wado baaritaan lagu xaqiijinayo sababta dilka sheekha ka dambeysay Sheikh Maxamed Xasan waxa uu ka mid ahaa ganacsatada iyo sidoo kale culimada caanka ka magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka magaalada Columbus oo sheekhu iimaanka ka ayaa waxay marti gelisay Soomaalida ugu badan ee ku nool dalka Mareykanka marka laga reebo Minneapolis bulshada muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida ayaa ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa arintani waxay ku abuurtay warwar iyo sidoo kale walbahaar ay ka qabaan dilka sheekhani waalmi Maxamed Umar Al-Muraj wararka telefishinka horyaal Hargeysa Abka Dahab Blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Blast oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Blast? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Blast. Marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa Abka Dahab Blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Blast waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Blast adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Blast